geek webo maalin weyn oo la kamaamuso maalinta hanraabta adduunka siyeedka Maarsa oo geek oo kaleanka dabaaldego caalamka baydhabo ka qabsoontay munaasabad weyn oo la kuhusay maalintaasi way banaha qaban qaabiday wasaaradda haweenka iyo qoonsaanka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya munaasabada baa u qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo lamida isku xigeen wasiir xildhibaan maamulka gobolka Baay kan degmada Baydhabo saraakiil ciidamada qalabkooda dhalinyaro ururada haweenka iyo sharaf kala munaasabada ya waliba kooxda fanaaniinta bay hayo ka bandhigana heesla kamaamuso maalinta hanraabta adduunka hanraabta way qayb ku weyn siyaasadii horumarka dalka waliba marwalbi in ahaan ka dadaalo sidii barbaarin faydan ku soo beel lahayn awlaadiyo waxaan ku leenahay mabruuk sida quruxda badan uu guuleystay maalinteena quruxda badan waa kaaga mahadcelin wasiiradeena garabkeena caawiyaha dumarka Koonfur Galbeed iyo dhamaanba gabdhaha Soomaaliyeed wasiiradeyda Faiza Sharif ilaahay ha ku xafido hana ka abaal mariyo hawsha quruxda badan ee aad u hayso gabdhaha Soomaaliyeed qaasatan gabdhaha Koonfur Galbeed sidoo kalena aad ay kaaga mahadcelinayaan garab istaaga aad u muujinayso gabdhaha Baay Women Network marka hore waxaan rabaa taariikh yar inaan ka sheego gabdhaha Baay Women Network dhinaca kale mas'uuliyiinta shirkadiisana ay tahay qayb galiyay waliba bogaadana sida fayleel qaban qaabay munaasabada waliba iyo hambariyo bogaadeen dirana haweenka Soomaaliyeed وزارة دليل سبورت حقق اللي البلاد القراعة ولا نشرف كل معنا وزارة حقق اللي ما من يوم سبورت قبلوا من باسكتبول الجوال هامبول الجوال فيوجد كحصان أوتين قرون بالبرمجة قرون قبلوا السنة اللي حفرة لانسون قول حد بدر هنقل قاري نبدأ كهور ماري كوفر قلبت يو ودليل يو هاي مهندسين marka khayraad la siiyana wasiirada ciidan kan balayana xaflad quruxda badan garoonka quruxda badan iyo inshaanti iyo hagaajinti intii la shaqayti ila maantiyo eelada markaa intaha gaabsanaan salaamu calaykum marwa Faiza Sharif Nur wasiirka wasaaradda haweenka iyo qoonsaanka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ya hambaleen dirti dhamaanba haweenweynaha Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed waliba hooyooyinkeen ka baaqday inta gebro la ka dhiirigeliyay sidii walanbarada lahaayeen marka may jeelada lahaayeen iniyo la dhiirigeli iniyo horandareera iniyo aragtay inuu gadaaliyo suranaana marwalba inuu horumarsho ku fikirna hooyooyinka may ku codsadeen iniyo gabdho jaanisiya iniyo gabdho shawaliyo la qadaayeen gabdho kala dhalinyarada ee aan ogolaadan haddii uu level kastaas ku koobna ma anfacaas may la qaday inuu jaanisiya mustaqbalka Koonfur Galbeed may kale mahadnaqaane waan hambalyeeyay marwada koowaad ee Koonfur Galbeed geed inaan oo kala qayb galbeelayti oo fursad helwayti yaadan may lahaa hambalyo hooyooyinka kulli soo hambalyeeyay inii oo nabad kiciidaysaan farxad ka waaran gudoomiyaha baarlamaanka dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Abdulqaadir Shariif Sheekhoon amaya ku hadlay munaasabada oo la ku xusay maalinta hanraabta adduunka iyo hambariyo bogaadeen dari haweenka reer Koonfur Galbeed way banuus Husseynti hooy laanti adduunyada roog lahayna oo soo ilaahay ku toogay intii hooy walba jannadii firdaws ku waraabi hooyo xuskeeda inuusan maalin iyo saacad iyo bil iyo sanad uusan ku soo ekaan karin hooyo inta ay kuu soo gashay inta ay noo soo samaysay cimrigaaga inta ka dhiman xitaa haddii la dhihi lahaa qofka bini'aadamka hooyo marka ay dhimato lama aasayo dushaada ku sida haddii la dhihi lahaa waxa waaye abaalkeeda ma aadan gudeen ma gudi kartid marka hal maalin soo istaagno aan sugu hambaliyayno kuma filna oo keliya hal saac oo habeenkii ka mid ah markaad yareedood xanuunsanayd inta ay kuu soo jeeday dhafarkii iyo wixii ka go'ay sanad iyo 2 sano iyo 3 sano abaalkaas ma gudi kartid marka hooyo meel walba aad joogto hooyooyinkeena
inta noolna waxaan leeyahay ilaahay waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer caafimaad iyo cibaado suuban inuu hooyo walbo waxwaa inuu ilaahay noo siiyo inta naga geeriyootayna hooyooyinkeena ilaahay waxaan ooga baryayaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo dambi dhaaf inuu ilaahay uu siiyo jannada fardowsa meesha ugu saraysan hooyooyinkeena insha allah ilaahay inuu geeyo annagana nagula kulmay biidni illaahi alkariim intaasaan leeyahay mar labaad anoo marka ka faa'iidaysanayo fursaddan waxaan rabaa marka inaad hambalyo mar labaad inaan idin idhaahdo anoo ku hadlaya magacayga iyo kan shacab weynaha reer koonfur galbeed iyo gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed ee Soomaaliya runtii ma rabo inaan hadalka ku dheeraado waxaan rabaa saddex arrimood oo maanta kooxdii fanka halkan soo istaagtay heesihii ay ka jeedinayaan ma ahan heese madadaalo oo keliya ama waqtiga waxa waa dadkii lalahaa lagu nastay haddaad dhuuxdaan erayadii waxa waa murti iyo dardaaran ayaa ku jira Faisal Dayo Hussein, Radio Television Koonfur Galbeed.